shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Sahal Technology oo ah shirkaddii ku guuleysatay inay sameeyso kaararka aqoonsiga Soomaaliland ayaa ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday shir caalami ah oo isugu yimaadeen dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya ee Soomaaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland isla markaana uu xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seelici, doomiyaha shirkadda Sahal Tech uga warbixiyay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo soo kormeeray shirkaddani iyo shacabkaba adeegyada kala duwan ee shirkaddani u qabato macaamiisheeda. Waxaanu yidhi qof walba muwaadin oo reer Soomaaliland uu qaatay ilaa 800,000 oo qof baa qaatay. Waxa runtii mashruucii ugu weynaa ee IT ee dowladdu fuliso ee waliba dhallinyaro reer Soomaaliland ay fuliyaan weeye sistemyo badan oo kalena dowladda kala shaqeynaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda sistemka cashuuraha lagu qaado kastamada Soomaaliland ugu waaweyn dhammaan waxaa ka wada shaqeeya sistemyo aan anagu samaynay. Marka annaga maanta farxad gaara bay noo tahay, waayo waxaanu muujinaynaa waxqabadka iyo dhallinyarada reer Soomaaliland sida ay technology uga faa'iideysan karaan, uguna samayn karaan, ugula tartami karaan adduweynaha iyo Afrika inteeda kaleba. Hadda waxaanu mashruuc weyn u wadnaa DP World oo 5 waddan ka shaqayn doona oo Afrika iyo Middle East ka mid ah. Marka taasina waxay ku tusaysaa inaynu la tartami karno adduunka intiisii kale, isla markaana aynu samayn karo sistemyo ay adduunka intiisi kale u baahdeen. Marka annaga dhiirigelin iyo farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan lagu soo bandhigo waxqabadka xagga technology-ga ee Soomaaliland. Waad mahadsantahay. Shirkaddani Sahal Tech ayaa ka mid noqotay shirkadaha ugu fiican xagga isgaarsiinta ee shirkadaha Soomaaliland ka howlgala, waxaana lagu maamuusay shahaado sharaf ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ba ay goob joog ahaayeen. Oo Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.